daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo naga hadlayno deegaanka geed faqay oo ka mid ah deegaanada laga maamulo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. intaasi kadib ayaa dhalinyaro ka soo jeedo deegaankaasi geed faqay waxa ay ka hirgeliyeen dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee geed faqay. kadib munaasabad xariga looga jarayay iskuulkaasi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Balcad, odayaal dhalinyaro waxgarad, haween ka soo jeedo deegaanka geed faqay iyo deegaanada Baladul Karim, Hareeriley, Warcadyo, Xanshooley, Baladul Amiin, Janfalo, Daangaale, Dhiiqaaley, Xuseen Xaaji, Fadayarey iyo Galaangul. xubnahaasi ka qayb galay furitaanka dugsiga waxbarashada hoose dhexe ee geed faqay ayaa si weyn u soo dhaweeyay, waxa ayna kula dardaarmeen waxgaradka deegaankaasi inay waxbarashada caruurta iyo dhalinyarada ay kor u qaadaan. degmada Balcad ka soo bilow kugey boqolsoon afgooyo kugey iyo webiga inta ka dhaxle dadka jooga meel iskool waa u kan ha bilaabaano ha yimaadaano gacmo furana ku soo dhawaadaano wuxuu ahay macallimiin habeen iyo maalin u shaqeeyaya u joogi doona insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo. ma raba inaan warka ku dheeraado, akhyaarta iga dambaysan fursad sii haya. salaan dabadeed waxaan u mahad celihaynaa dhammaan sidaan meesha ku joogno dadkii aas-aaskan suubiyay. waxaan leenahay khayr Allah siiyo, walaxay bilaabeen dhamaystirkeedana waxaa laga rabaa dawladda joogta amba maqan mas'uuliyiinteeda laga rabaa. dadkan dad shacab ay ahaayeen, dad dhalinyaraha bilaabay, waxa waaye bilow wanaagsan waaye. warkuna gadaashayda dad badanaa kale oo mas'uuliyiinta waliba la raba inay ka hadlaan hawshan uyuka iskale. annaka odayaalaha daanahay odayaashada wakiilka taaleeyay aniga inaan ku dhaqaaqana ma rabo. marka kulli waa idin soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin. munaasabada furitaanka iskuulka waxbarashada geed faqay ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay qaar ka mid ah waxgaradkii, haweenkii iyo dhalinyaradii madasha ku sugnaa. anigoo u hadlaayo dadka ka muxuu ahaay tajaaliyada jiro ama Yurub ama America ama dhinac walbaba oo u dhashay geed faqay ama u dhashay Hirshabeelle, waxaan idin leeyahay waxaa laydinka rabaa sidii aad u abaabusheen qayb libaax inaad uga qaadatiin. aniga xaqiiqa runtii dadkaasaan ka soo jeedaa. dadka u qiirooday dad ku dhashay ee degan ayaa ka mid ah, hadda weli degan oo aan dibad jirin iyo dad dibad jiro. waxaan idiin sheegaa nin walba tuulo walba dadkiisaa dhisto. dad yahow adinkaan idiin sheegaa tuuladiina waa inaad dhisatiin, ka bacdi ayaad ula tagaysiin wixii wax idin siinayo. laakiin nin walba tuuladiisa ha dhisto, tuuladiina dhista una halgama. ilaahay waxaan idinkaga baryaa sida aad ugu dadaasheen dhallaanka yaryar ee soo baxayo, aad ugu qiirooteen dadkiina dibadda jiro ee muxuu sharafta wanaagsan ee aan aqaanay ogahay, ee aan ogahay si qaas aniga aan u ogahay ee deegaanka geed faqa ka dhashay. waxaan idinkugu baaqaa geed faqa adinka u maqan, cidii wax idinkaanta nasiibkeed geed faqa idinka u maqan, geed faqa adinka u maqan. ilaahayna waxaan idinkaga baryaa inuu ilaahay idin la garab galo. wax allaala wixii la dhihi lahaay madaxdii yaa dhahday, dadkii iga horeeyaa dhahay. aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii madaxda ahaay ee noo yimid, ee na soo booqday, ee nala furay, ee nala ogaay, ee hawsha nala qabtay. aadaan ugu mahad celinaa. waa mahadsantihiin intiina. kan muhiim waa yaa bas. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa idin mahad celinaa TV-ga Universal waqtiga badan aad geliseen iyo xafladan oo maanta iskuulka geed faqay lagu furayay. mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo dhalinyarada iyo marti sharafka iyo ururada haweenka, cid walba oo timid maanta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. ilaahayna tilaabtiina ajir iyo xasanaad hadii kugu bedelo. waa ku faraxsanahay maanta dugsigii iskuul geed faqay maanta inaan ka qayb qaato furitaankiisa. wax weyn ay tahay in maalintaas aan ku faani karo ardayda jaamacada, ardayda maanta lagu bilaabo inay jaamacad gaaraan, aan dhihi karo maalintaas aan qayb ka ahay inay iraado aad ay ugu weyn tahay maanta. waana mahadsantihiin.
axmed haddii aan ku weydiiyo su-aal ku saabsan iskuulka waxaad ka mid tahay dhallinyaradii iskuulka la daahfuraya maanta abaabulkeedii iyo dhismaheedii ayaad ka mid tahay asbaabta aad uga furteen deegaankan geed faqay iyo baahida loo qabay bal noo cadday wallaahi asbaabta way iska muuqataa sababtoo ah deegaanka markuu dowladdii dhexe ee burburtay kadib wax haba yaraatee oo ama urura ama cid kale oo socota ama dhallinyarada oo deegaanka naga horreysay wax abaabul noocan oo kale ma uusan jirin markaan aragnay ardaydii inay inta wax bartaan quraanka markay dhameeyaan dugsiyadii magaalada haddaysan aadin oo meelaha xoolo raaca ama qashin iyo balaayo rugo oo deegaankii aad u macnaha ardaydiisa ay u baahi qabaan waxaan ku qasbanaanay inaan annaga fikirno kadibna aan dhahno maxaan sabay karnaa waxa ugu horreeya oo qaban karno marka baahida ugu horreyso aan bedeli karno waxay noqotay inaan wax barasho horta meesha aan u raadino marka hadda alxamdulillah maanta waa furan yahay ardaydii waa xafladoodii waa soo gabagabowday hadda waxa ka dambeeya waa iskuul kamida iskuulada Soomaaliya ka shaqeeyo waxaana ka sugaynaa insha Allah taala ilaahay inuu arintaas sii socodsiiyo kadibna dadka deegaanka inay xooga saaraan in iskuulka uusan istaagin oo maanta meesha oo ka bilowday hore uga sii wadaan ilaa insha Allah taala heer uu ka sii gaari doono marka baahidii waxaan ugu keenayna waa sheegay waa baahida waxbarasho la'aanta meesha ka jirta iyo horumar xumada dadka dibadda joogana oo deegaanka u dhashay iyo kuwa oo Soomaalinimada ku jirta iyo Muslimnimada dadka ku jirta oo dhanba waxa ka codsayna iskuulkan maanta dawladna kuma xirno kumana xirno urur caalamiya kuma xirno hay'ad wuxuu ku xiran yahay dad walaala oo wax isku darsaday laga yaabay maanta biri hadii isqabtaan xataa inuu halkiis ku istaago marka dadka dibadda joogo oo ilaahay dartiis wax u dhiibanayo waxaan ka codsaynaa in iskuulkan oosan istaagin oo sida maanta loo bilaabay ilaa dhamaad uu socdo insha Allah taala waana ka filaynaa dadana ballan qaada hadda ballan qaadkoodana waa sugaynaa insha Allah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha degmada Balcad ayaa ugu hambalyeeyay sida ay isugu tashteen bulshada reer Geed Faqay waxayna mas'uuliyiintaasi ballan qaadeen inay garab istaagan yihiin deegaanka Geed Faqay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xaflad noocan oo kale ka soo qayb galo waa aniga naftigayga gudoomiyahan xafladii ugu horeysay ee dad deegaankooda inta iska abaabulay idoo maamul degmo iyo gobol iyo dawlad goboleed intaba wax gacan oo laga siiyay iskood inta isku abaabulay isgool sameystay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tuulooyinka kale iyo beelaha kale ee degmada waxaan u dirayaa ayagana maadaama uu maamulka degmada iyo dawladdu intaba ay iska xoog yartahay walow aysan hadda waxay tiri karaan aysan la maqnaa doonin haddana inay sidaan kuwaan oo kale ku daysadaan ay isabaabulaan waxay qabsan karaanna ay qabsadaan macallimiinta iskoolaadka sida wasiirkii ula dardaarmay ayaan rabaa inaan ula dardaarmo waxaan ka doonaynaa in ay ardayda diinta islaamka baraan in ay aqoonta kale ay adduunka kula shaqaysan lahayn ay baraan diinta islaamka iyo waxa ay barayaan ay noqoto midoo ay dalkooda iyo dadkooda ay ku difaacaan aysan noqonin mid dadka ee muslimka kuwa muslimka la dirro aysan noqonin marka waxaan ka rajeeyaa inay kuwa diinta ku difaaca dalkooda oo walaalahood soo dhaweeyo ummaddan waa wada muslim boqolkiiba boqol waa dad muslima Soomaaliya waa la ogyahay marka diinta si fiican ardayda ha loo baro wadaniyadana ha la baro cunugu hadduusan wadaniyad baran qaabuu birrita u dagaalamo ma garanayo waa inuu wadani ahaado waxa uu difaacayowna ogeyn marka uu wadani ahayn waxa uu difaacayo iyo waxa uu dhimahayo ma heliyo waxa laga yaabaa meelahaas inta laga jalaafto oo meelo kale aado amba xataa dalka uu ka tago war dalka haddaa ka tagtiin meel aad lama yaqaan dalkan wuxuu u baahan yahay inaan ka shaqaysano aniga gudoomiyaha degmadaan ahay dawladdu waxay ka bilaabataa degmo iyo gobol degmo kasta hadday shaqayso ay aayaada ka tashato ay dadkooda gacanta isqabsadaan gobollada isqabsadaan dawladdana ma lagu sheegaa inta kale waa kacaysaa Balcad haddaan nahay waxaa nagala rabaa inaan dadka ugu horreeya naqano haddana waa u jeediin dadkan waxa waaye dad qadiyad leh deegaankooda jecel waxa ay sameeyeen wax looga daysado waa wax looga daysado ilaahay tuulooyin kale waxaan ka barin ayagana kuwa idin kaga daysada inay noqdaan
annaguna garab waxaana geed faqo u ballan qaadaa wax kasta ee waxbarasho ha noqoto caafimaad ha noqoto gargaar degdega waxay rabtaa ha noqoto wax kasta ee awoodda degmada kufaca inaan la soo rogsan doono ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد أولا waxaan u mahadcelinaynaa Allah subhanahu wa ta'ala oo halkan iskuuna keenay annagoo nabad iyo nolol iyo caafimaad qabna waxaan u mahadcelinayaa wasiirada iyo xildhibaanada dawlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha degmada Balcad gudoomiye ku-xigeenada degmada Hiliwaa iyo Dayniile siyaasiga beesha oo halkaan maanta martida loo yahay Xuseen Dheere odayaasha dhaqanka marti sharafta kaleeto waxaan si qaas ah ugu mahadcelinayaa ururka haweenka oo aan halkaan maanta aad iyo aad aan ugu jeedo dhammaantiin waxaan leeyahay dhalinyarada kale taagan siyaasiyiinta marti sharafka oo halkaan aan ugu jeedo odayaasha dhaqanka dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bacda salaam aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta waxaan u maleynaa aqyaartii iga horreysay meeshaan soo istaagtay inaan xoogaa aniga aan ka duwanahay mas'uuliyad gooniina iga saaran tahay deegaankani dad ka soo jeeda maadaama aan ahay xildhibaankii matalayay farxad ayay ii tahay waxaan inka codsanayaa wixii aan qaldaa inaan lii qaban maanta farxad daraaddeed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo abaabulay iskuulkaani geed faqay Barimani Secondary School waxaan leeyahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan haddaan ka soo qaadno caruurta markii habeenkii guriga soo galaan leerka hadduu ka maqan yahay hooyo amba aabe leerkii ayaa naga dansanay dhahaan xaajiga markii xaajiyada leerkii dimisan wuxuu dhaw warxeedhe maxaa kugu dhacay leerkii maxaa caawa guriga maxaa ku dhacay marka waxaan leenahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan qofka aanan waxba aqoonin sanadkaani iyo sanadihii la soo dhaafay dalkan waxba uma yaalaan amba yaraaw amba weynaaw waxaan idinka rajayn doonaa inaan waxbarashada ku dagaali doontaan waxaan soo aragnay meelo fara badanaa tagnay annagoo matalayna dowlad goboleedka Hirshabeelle xalfad noocan oo nagala wacay weli maan arkin waxaan aragnay xalfado noocan oo taakuleynaysa dowladda Hirshabeelle amba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe amba midka degmada laakiin halkan waxa ugu jeednaa in ay ka madax bannaan tahay xalfadan tani wax maamul degma amba heer gobol amba mid state amba mid federaalba farxad ayay noo tahay annagana insha Allah tacaala halkan waxaan kaga soo rajayn doonaa inaan dadaalkan oo aad bixiseen annagana aan garabka inka istaagi doono saaka waxaan ka soo tagay wasiirkii shaqadan ay quseysay xaalada jira awgood asna wuxuu yiri salaan iga gaarsii wasiirka oo waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan u mahadcelinaa dhammaantiin maadaama ay tahay maanta maalin jimco ah maalinta nasiinada muslimiinta ay tahay inaad waqtigiina u soo hurtaan oo aad ka soo qayb gashaan xalfadda tani waxaan ka codsanayaa dadkii soo abaabulay xalfaddaani inaad noo soo gudbisaan maamulka iskuulkan iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo soo abaabushay saan macnaha calaaqaad fiican ula yeelano aan ka kaabno waxyaalo badan oo hadda halkaan aan rabin inaan ka soo caddeeyo gudoomiyaha degmada Balcad waxaan leeyahay gudoomiye ku soo dhaw dadkan waa dadka aad mataleysay ama dadkan waa dadka mas'uulka u ahayd waxaan ka rajayn doonaa gudoomiye wixii hadda ka dambeeyo dadkani inaad degmadaadii wixii aan ku soo ridnaa annaga state amba heer gobol inaad ka warqabi doonto wixii waxbarasho ku saabsan wixii ku saabsan caafimaad wixii ku saabsan horumar dadkani waxay mudan yihiin maadaama dad iyaga is horumariyay wuxuu u baahan yahay kaliya in la kaabo uma baahna dad ebera ma ahan maanta maadaama iskuulkaani ay dhisteen ay shakhsiyaad jeebkooda inta maanta $100 oo bil loogu talagal $20 ay ka jareen waxaan aaminsanahay dadkani dadkii la garaabi lahay ama dadkii garabka laga qaban lahaa inay yihiin gudoomiye waxaan ka codsanaynaa maadaama aysan matalaad buuxdo ay degmadan amba tuuladan ay tahay waxaan codsanaynaa dad ku turjuma degmada Balcad kaaga turjuma inaad u soo sameeysan doonto oo aad sida macnaha baahidooda ilaa ma oge cid ku soo sheegi karta magdareemi kartid laakiin haddaad u magacaabato shakhsi ku soo sheega ama gudoomiye deegaankan gudoomiye waaxid ama gudoomiye laameed
sida macnaha turjumaanta amba matalaada meeshaasi ay si kugu soo gudbiyaan baahidooda adiguna aad markaas wax u qabato haddii ay jirin hadda ka hor waxaan codsanaynaa in maanta wixii ka dambeeya loo sameeyo maamulkan degmadani loo sameeyo maamulkaada wax matalaad ah idin dhexeeya annagana waxaan markaas rajayn doonaa inaad adin noo soo gudbi doonto wixii kula culus noqda markaas haddii aad ku filnaatana halkaadii aad kasii wada doonto guddoomiye waxaan kaa codsanaynaa wixii kula soo gudboonaada amba culays kula noqdaan annaga inaan kula kaabnaa diyaar u nahay aadaan guddoomiye kaaga mahad celina waxaan rajayn doonaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiye deegaankaani inaad si gooni ah aad ish ugu fiiqi doonto guddoomiye weli guddoomiyihii degmada balcad ayaan rabaa weli inaan warka sii wado guddoomiye aad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada waa mid muhiim noo tahay maanta annaga waxaan ka tagay halkan iskama joogno waxaan ku joognaa ciidamada qaranka oo iskugu sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladan lagu furayo iskuulka geed faqi ee ka tirsan degmada balcad waxaan rabnaa runtii inaan annagoo ka wakiila maamulka hirshabeelle gaar ahaan xukuumadda iyo xildhibaanadaba inaan xafladani aan qayb ka noqonno una mahad celin shacabka tuuladan degan sida ay isku xilqaameen runtii waxay qabteen shaqadii laga rabay inay dawladda qabato inay maanta lacag iska aruuriyaan iskuul ay furtaan waxyaabihii aasaasiga ahaa ee runtii laga rabay ay ahayd wasaaradda waxbarashada hirshabeelle annagana runtii wixii tasiilaad iyo wixii ka dhiman ayaa runtii u gudbin doona caasimadda hirshabeelle jowhar gaar ahaan wasaaradda waxbarashada si loo dhammaystiro gaar ahaan tababarada macallimiinta iyo in loo helo ardayda macallimiin runtii tayaysan si ay waxbarashada u sii noqoto waxbarasho rasmi ah waxaan rabaa inaan la dardaarmo macallimiinta gaar ahaan maamulka hadda waddanka aan joogno waxyaabaha runtii inta badan fasahaadiyey waxaa weeye dhallinyarada mar haddii dhallinyaradu isku timaadana culaysyo badanaa ka yimaado ma rabna keliya ardada in la baro manhajka ama silabaaska aad haysataan in la baro keliya ma rabno ardada waxaan rabnaa in si toose loo baro muhiimadda ay leedahay waddaniyadda muhiimadda ay leedahay calanka soomaaliya muhiimadda uu leh marka la barayo diinta islaamka marka la barayo diinta islaamka ma ahan in runtii sida hadda inta badan dhacdo in dhallinyaradii loo fasiro oo madrasooyinka qaarba xadiidadii loo fasiro si xag jirnimo ah waxaan rabnaa in loo fahansiiyo diinta islaamka waa nasteexo waaye erayga islaam markii la fasiro waa nabad waaye biis waaye macnaha in ardayda la fahansiiyo inay tahay diinta islaamka diin nabadeed in ardayda la fahansiiyo inay tahay muhiimadda ay leedahay in waddanka loo dhinto in ardayda la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay in dawladnimada lagu dadaalo marka waxaan rabnaa keliya inaan manhajka lagu ekaanin ee la bara heesta calanka ee la bara muhiimadda ay leedahay dawladnimada intaas waa iga dardaaran aan maamulka la dardaarmayo waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta iyo runtii odayaasha dhaqanka macallimiinta wax barayo runtii waa macallimiin karaamaysan waa macallin la rabo in la xushmeeyo marka xaafadda ardaygaad uu ka soo tago oo iskuulka yimaado oo ardaygu caasiya meesha keliya lagu tababari karo oo ardayda ula qabsan karo iskuulka waay مثلا أرضي حافظ مركو جوجا وعاسقية وحكسي مهم سن أنت لك أنا إسكول كأنه أرضي أرضك فديو قابك ورق مايو يوناج إنه كوبيه وكفير صد أرضي أنت بدأ وناج وأسكفير صدان أرضي هذا حافظ جو وحكوا وناج سن إسكول كلا كأنه كلي وحبرشة من أخلاق وناج سن يدقن كأنه صاحب كسكفير صد والدين ده حنقع سنة معلمين إن لجرب قبته ودريمي كرا نظام دولة وصحتكم مش قاينه ومعلمين تمشار لوسينه لكن إذن كوحنا نكرر أنا معلمين تقن عسان حق وضنا أسكيل على لسان معلمين تي أرضنا دحدنا اللي قلنا أي صندعين أرض يلا سوء عقابه أنا دعد والد كانوا أرض يصوت وقالوا سيد عجر تبي يرى أرض ما أنت ولا سوء عقاب مسؤول كي ولا سوء عقاب دحد عن كبح إنه معلمين تي أرض معلمين تي أرض أنسود دينه ماشي كلي الماء أخلاق والود يسكر سكول ذوق أنا وحى إن شاء الله تعالى كنت ذلك دونا إن جينو فرينتي إن وزارة وحبرشة هيرشبيلة سي معلمين تاسي وهلان توبرّ سي وهلان منهج استعماليان وحنا runtii ku dadaali doonaa waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka kontrolo manhajka isticmaalisiin annaga waxaan ugu muhiimsan manhajka isticmaalisiin han noqdo manhajka saxda ee curriculumka ee dawladda Soomaaliya inuu noqdo waa inuusan noqonin manhaj ka baxsan waa inuusan noqonin manhaj runtii dib u keenay ardada waa inuusan noqonin manhaj isku hor keenay ardayda iyo dawladda arrintaas runtii waxaa idin soo diri doonaa dad u xil saaran arrintaas oo baaro oo manhajkaas in ka xaqiijiyo
si ay u noqdaan arday tarbiyaysan arday barnaamijkooda runtii u noqdo barnaamij wadaniyad ku dhisan runtii farxad weyn ayay tahay oo markii ugu horeysay oo ka qayb galay xaflad noocan oo kale oo dadku isxilqaamaan oo iskuul furtaan waana soo noqon doonaa insha Allah taala oo ku soo noqon doonaa anigu xildhibaan kaliya mihi macallin waa ahay noloshada inta badan waxaan ku soo qaatay macallinimo takhasuskeygan wuxuu ahaa runtii takhasuskeygan wuxuu ahaa macallinimo yaraanteedii ilaa hadda ana waxay tahay jaamacadda dhiganay macallin ahaan jiray markii jaamacadda aan dhameeyay waxaan bartay macallinimaan bartay marka waan dareemi karaa ardayga meelaha uu ka daciifsan yahay meelaha la rabo in laga toosiyo waan dareemi karaa waan idinku soo noqon doonaa insha Allah taala waxyaabo badan aan wadaagi doonaa u badan tahay tababarada macallimiinta aad u mahadsantahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawadayaal intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay deegaanka Geedfaqay waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Cali Weheliye dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Faarax Cali Weheliye nabadgelyo